sbain ayaa ku dhawaaqday inay ka codsan doonto maxkamada sare ee qaramada midoobay inay ku biirto kiiska koonfur afrika ee ku eedeynaya israa'il inay xasuuq ka geysatay marinka khaza hadafkeenna kaliya waa inaan joojinno dagaalka oan horey uusii wadno hirgelinta xalka labada dowladood ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda sbain oo la hadlay warbaahinta sbain waa wadankii ugu horeeyey ee yurub ah oo codsigaas sameeya sagooisagoo ku biiray labiyo toban wadan oo kale koonfur afrika ayaa dacwadda horgeysay maxkamadda caalamiga ah ee cadaalada sanadkii hore iyadoo ku eedeysay israaiil inay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah heshiiskii qaramada midoobey ee xasuuqaee sanadkii kuniyo sagaal boqol iyo sideed iyo afartankii israa-iil ayaa dhinaceeda ku doodeysa inay ka falcelinayso weerarkii ay xamaas ku qaaday israaiil bishii oktoobar toddobadeedii islamarkaana ay doonayso inay dib usoo furato maxaabiista laga haysto sbain iyo dalal kale oo reer yurub ah sida airelan iyo norway ayaa ku biiray dalalka aqoonsaday falastiin kuwaas oo haatan kor u dhaafaya ilaa boqol iyo afartan wadan duulaanka israa'iil ee falastiin ayaa weli socda taasoo ay ka dhasheen xaalado binaadatinimo iyo dhimashada dad tiro badan oo shacab ah qcblahic t v